بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ما أنتوا تاريخه تاي بيش الجنايو طبعاً كده لابد أكون إلى بعثنك وحربنا إنا نلوى دعنا دمان مدى الصوماليات قراهان بلشوين تريد قل مذوب إن شقدي يو هوليه مامل ودسيدة يو دبيليدة مامل قبلة في قل مذوب أو صومرت استابس أما qaybka kala gidisan oo dhamaantood wada muhiim ahaa ay meel kala oo muhiim ah maanta ay ka tilaabsatay taas oo ah inaan maanta soo xulnay qaar kamid ah ama intii badnayd xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug kuwaas oo mudaxiladkooda oo noqon doono laga bilaabo maalinta la ansixiyo ilaa 4 sano oo soo socota hadii Alla idmo sida aad la socotaan dhismahan iyo dib u yeelidda dowlad goboleedka Galmudug wuxuu soo maray marxalad kala gidisan waxaana soo galay waqti iyo fikir iyo isku soo jiidis iyo isku soo dhaweyn iyo isku keenid ay sameeyeen dhinacyada kala gidisan ee heshiiska ku ah dowlad goboleedka Galmudug waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa oo mahadnaqayna dowlada federaalka Soomaaliya dhamaanteed qaybtii lixaad kala hadda ay ka qaadatay in arrimahaasu ay dib u dhismo maamul goboleedka Galmudug waxaan kala mahad celinaynaa saamirada siyaasadeed iyo cid kasta oo reer Galmudug ah iyo bulshada caalamka ba oo qayb ka qaata ayduna in arrimahan isku soo jiijido isku soo dhaweeyo laana dhiso Galmudug loo dhan yahay la iska wada dhaxarko loo siman yahay la wada la xawsanayo ama nin walba oo dareemayo inuu asaguna qayb ka yahay mahadnaqdaas ka bacdi waxaan leeyahay umada reer Galmudug maanta waxaad haysataan unugii aasaaska u ahaa dowlad goboleedka Galmudug waan dareemaynaa inuu ahaa ay ahayd shaqo culus waan dareemaynaa inay ahayd shaqo aad iyo aad loogu kala aragti gudisnaa waayo dadka oo tartanku ka dhexeeyey ama waada rabay xilka way badnaayeen waxa la raadiyeyna way yaraayeen waan hubaa inaan cid walba aysan sidii ay rabtay wada hirin laakiin anagu waxaan isku daynay in aan ku dadaalno intii karaankeena ah inay noqdaan kuwii ugu mudnaa baarlamaanka labaad ee Galmudug waxaan isku dayn inta tabarnada inaan cadaalad u sameeyno umada reer Galmudug waxaan rajaynayaa in maarta lagu wada qanco hadii Alla idmo halkaasna aan ku soo xirno hadii Alla idmo in baarlamaanka labaad ee Galmudug oo unugii ugu horeeyay ee dowlad goboleedka Galmudug ah maanta aan fadhiisinay inta yar ee ka dhiman xubnaha dowlad goboleedka Galmudugna waxaan rajaynaynaa inaan ku soo dhameystirno sida ugu dhaqsiyada badan ayaguna ay sii galaan waajibaadkooda kale ee u yaala oo ay soo dhameystiraan dowlad goboleedka Galmudug dhamaanteed waan u mahadcelinaynaa cid kasta oo qayb ka qaadatay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay waa mahadsantiin sidii aan isku wada dulqaadanay sidii aan isku wada dhimrinay iyo sidii aan soo wada shaqeynay waana mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaah.